imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka si rasmi ah ayuu u furan yahay, anigoo rajaynaya 4 maalmood ee soo socota. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho ayaa daahfuray qaadista imtixaanaadka fasalka 8aad ee dugsiga dhexe, waxaana gobolka Banaadir oo keliya imtixaanaadkan u fariisan ayaa ku dhawaad 30,000 oo arday. 4,000 oo arday oo fasalka 8aad ee dugsiga dhexe ayaa maanta u fariistay imtixaanka shahaadiga, iyagoo markaasi guud ahaan gobollada dalka imtixaanaadka lagu qabanayo haba u badnaadee gobollada koonfureed. Ardayda ugu badan imtixaanaadka waxa ay ku gelayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Goobo kala duwan ayuuna imtixaanku ka socdaa. Halkan waa dugsiga 15 May, arday kala duwan ayaana isugu timid oo marka imtixaanaadka fasalka 8aad ee dugsiga dhexe u fadhida. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in sanadkan aad loo adkeeyay qaadista imtixaanaadka oo markii ugu horeysay 7 sano kadib dowladdu ay qaadayso ardayda dugsiga dhexe imtixaanaadkooda. Todobaadka soo socda ayaa qorshe u yahay in ardayda dugsiga sare imtixaanaadkooda iyana la qaado. Ugu horeyn anigoo magacayga ku bilaabaya Sumeey Cabdulaahi Maxamed, dhigata iskuulka Maxamed Xarbi Primary and Secondary School. Horta maanta waxaan aad ugu faraxsannaanay maadaama aan imtixaanka gelayno 7 sano kadib oo aan ka filayno natiijo wanaagsan. Magacaygu waa Shamaar Salaad Cali, waxaana dhigtaa dugsiga sare anoo oo dhigto iskuulka Altamaam oo ku yaala gaar ahaan degmada Yaqsi. Waxaan ku rajaynahay inaa gurbi gaaro imtixaanka 8aad fasalka 8aad. Cabduqaadir Cabdullaahi Jaabir, wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay imtixaanaadka maanta ardaydu ay u fariisatay. In gobolka Banaadir ay bilaabeen imtixaankii fasalka 8aad dhammaan guud ahaan gobolkana ay ka socdaan, tirada guud ee gobolka guud ahaan dalka ka gelaysa waa 37,000 oo ay 26,900 oo ka mid a ay ku galayaan caasimadda. Xagga wasaaradda haddaan nahay sanadkan imtixaanka 8aadka sida runti ay tahay gobollada ayaa hogaaminaya isteedyada iyo caasimadda. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee 8aadka si rasmi ah ayuu u furan yahay, anigoo rajaynaya 4 maalmood ee soo socota inuu u socon doono ardada 8aadka ee gobolka Banaadir. Kadibna aan rajaynayo inuu xigi doono imtixaankii dugsiga sare, oo isagana aan rajaynayno mar dhow inay maamulka gobolka Banaadir la wareegi doonaan, balse hadda ay wasaaraddu gacanta ku sii hayso. Cabaas Xuseen Muuse, Home Cable TV, Muqdisho.